suugaanta marka inta wanaagsan lagu hadlayo waa caadi culimadu way ogashay waan weydiiyey marka gabayga marka suugaan lagu cabirayo ee dadka aad u sheegayso way fiican tahay maanta waxaan oranayaa bulshada horta nabigeenni ku salliya calayhi salaatu wasalaam maalmaha kale waa weynaysaan waxaad tidhahdaan maalintii jacaylka adduunka maalinta caynka aha maalintii nabigeennu dhashay calayhi salaatu wasalaam in salligiisa kor loo qaado wey intaasaa nolol lahay bulshadana aad baan u salaamayaa waxaan leeyahay salliga nabigeeba wax kastoo taabo gala casiis baa tiiriye taladu iyadaa cilmiya toobaduna waa shay muhiima tashada xumaan ka taga waxaan ka wacyigelinayaa qabyaaladda bulshada waxaan leeyahay niyo qabyaaladdu waa wax xuni ka taga waa cudur qabyaaladi waa cadowga qarannimo iyo camalka shaydaan bulshadana colaad iyo cuqdad kala fogeysiiyo cunfi bay ku beertaa cimrigood dhammaanay dad iyo caam ahaantiin andigeenna ka tirtira caqliyeesha oo kora caqiidada islaamka iyo gobonnimo ku caanbaxa waa nooya haddaad doonayso aad baan idiin salaamayaa isii sharaf ku noolaada